dhawaan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka Xuraansay wararka Soomaalida oo idinkaga imaanaya warbaahinta City xarunteeda dhexe ee magaalada Jowhar caasimadda Hirshabelle. Waxaa si wada jir ah idin la socodsiin doona hadda warar biraale ka noqdo anagoo ah Zakariya Cismaan Cabdi iyo sidoo kale Sagal Xasan Maxamed Sagal Simon. Qodobada ugu door koroon ee aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay inay socdaan dadaallo lagu fasaxayo Soomaaliya hubka waaweyn. Dowladda Nigeria oo ciidamo booliis ah u soo dirtay dalka Soomaaliya. Heshiis hordhac ah oo laga gaaray shaqaaqada ka dhacday deegaano hoostaga magaalada Galkacyo. Wasaaradda caafimaadka dalka oo talaal ku wareejisay maamulka degmada Hoobiyo. Wasaaradda gargaarka oo ku dhawaaqday inay raashin gaarsiin doonto maamulada dalka. Koonfur galbeed Soomaaliya oo ku dhawaaqday in ku dhawaad 5,000 oo dhalinyaro ah tababar ay u furi doonto. Iyo carruur ku dhaawacantay madfac ku dhacay dugsi Qur'aan oo ku yaala Awdheegle oo la soo gaarsiiyey magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idinkugu haynaa Xuraansiga wararka Soomaalida. U soo dhawaada isagiyo fidsan. Mar kale kulan wanaagsan. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay socdaan dadaallo Soomaaliya lagu fasaxayo hubka waaweyn. Warbixintaasi waxaa Muqdisho noogu soo dirtay Shamis Cabdi Geede. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa ka hadlay sida ciidamada Soomaaliya ay ugu suurageli karto in ay la wareegaan ammaanka dalka iyadoo Soomaaliya ay saarantahay cunuqabateyn dhinaca hubka ah. Wasiir Xasan Xuseen Xaaji oo la hadlayay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in ay kaashanayaan dowladaha Soomaaliya ka gacansiiya howlgallada iyo sugidda amniga gobollada dalka. Dhinaca kale, wasiirka ayaa tilmaamay in uu socdo dadaallo Soomaaliya looga qaadayo cunuqabateynta dhinaca hubka ah si loo dardargeliyo howlgallada socda. Wasiirka ayaa intaasi raaciyay in wax walba ay u marayaan sharciga si loo helo deganaansho dhinaca ammaanka ah. Cunuqabateyntaas dabcan waa jirta, hab aan u wajahi karnaa jirta ay kamid tahay cunuqabateyntaas United Nationka oo cunuqabateynta soo jeediyey, yacni inaan kaashino saaxiibadeena beesha caalamka iyo dowlooyinka runtii awoodda vetoga leh inaan kala xiriirno oo anaguna baahideena muujino in nugu ammaani karo dad, in nugu yacni aan maarayn karno hubka noocaas iyo howlgallada inaan ka dhaadhicino. Insha allahu kulley proceskii uu socda in la qaado cunuqabateyntaas oo muddo badan nasaaraneed intii taas laga gaarayo. Dabcan hub nano ogol yahay jiro oo levelkaas gaarsiineed, laakiin wixii nano ogol yihiin sharcigan u marayna oo United Nationka sidaasaan ma aragtay. Dhowaan ayay ahayd kadib markii wasaaradda gaashaandhigga la horgeeyey Tariska Midowga Afrika ee AMISOM oo xilligaas wixii ka dambeeyey AMISOMta Soomaaliya joogta ay ka amar qaadan doonaan wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Shamis Cabdi Geedi, warbaahinta City, Muqdisho. Aad aad u mahadsan tahay Shamis. Dowladda Nigeria ayaa ciidamo booliis ah u soo dirtay dalka Soomaaliya. Warbixintan Cumar Guuxa ino sii dheereeyo. Dowladda Nigeria ayaa Soomaaliya u soo dirtay in ka badan 144 sarkaal oo si gaar ah u soo qaatay tababar la xidhiidha howlgalka nabad ilaalinta ee lagu ilaalinayo Soomaaliya si ay ugu biiraan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaana qaybta booliiska ee la shaqeeya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Daniel Ali oo ah isku dubaha howlgalka booliiska Midowga Afrika ee AMISOM ayaa sheegay in 30 sarkaal oo ka mid ah kuwa la keenay Soomaaliya loo qaadayo dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaana magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, si muddo sanad ah ay uga howlgalaan halkaasi, halka qaybta kale ee soo hartayna ay ka shaqeynayaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxa ay leeyihiin khibrad gudasho waajibaad, waxa ay kormeerayaan baraha hubinta iyo saldhigyada booliiska ay ka wada shaqeynayaan, ayuu yiri isku duwaha howlgalka booliiska Midowga Afrika ee AMISOM. Booliiska AMISOM ayaa sababta loo kordhiyey waxa ay tahay in la dhiso ciidanka militariga si loo soo dhaweeyo waqtiga bixitaanka askarta Midowga Afrika ee AMISOM
ee fasaxa iyo taageerada ka haysta golaha amaanka ee qaramada midoobay maadaama si tartiib tartiib ah ciidanka qaranka loogu wareejinayo mas'uuliyadda amaanka dalka عمر جوح أربعين دستي شوهر ما هالسنة عمر جوح وزارة الجرجال كحكومة الصومالية يا كل باخذ إني دق جرسي دونتو مع ملذة دلكا وربحين تان سجل حسن محمد وقرب كي جت هاجن هاي نص كابتو وزارة الجرجال كيو مارين تمسيبو إن كحكومة دفتر الكا الصومالية يا كل باخذ إني جرجال جرسين دونتو qaar ka mid ah maamulada dalka si looga hortago dhibaatooyinka ka dhalan kara abaaraha ku dhuftey meelo ka mid ah Soomaaliya wasiir Khadiija Maxamed Diirye ayaa sheegtay in dhamaan maamulada dalka la siin doono qoondo ay wasaaraddu ugu talagashay maamulka gobolka Banaadir waxa kale oo jira dad walaalaheen ah oo gobolada iyo dowlad goboleedyadana ku soo qaxay gobolka Banaadirna ku soo qaxay ayagana duruufo adag ay haysato sida qaxootiga dadka reer Yemen oo u badan dowlad goboleedka Puntland iyo gobolka Banaadir in ayagana wax laga gaarsiiyo qoondada dowlad goboleedyada iyo dhammaan gobolada dalka intii aan kari karno markaas hadii Allaah ugu dalo ogolaado ay gaarto waxa ugu horeeyo waa gobolka Banaadir qoondo loo qoondeeyay iyo 500 oo si gaar ah qaxootigaas reer Yemen aan ugu qoondeynay wuxuu gaarayaa raashinkan gobolka Shabeellada Hoose markaan ka hadlayo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Bay iyo Bakool Shabeellada Hoose iyo Bay iyo Bakool Koonfur dowlad goboleedka Hiir Shabeello wuxuu gaari doonaa raashinkaas Hiiraan iyo Jowhar haddii Allaah uu dilo ogolaado galmudug wuxuu gaari doonaa galmudug dhuusmareeb iyo gaalkacyo haddii Allaah uu dalo ogolaado dowlad goboleedka Jubbaland wuxuu gaari doonaa gobolka Gedo gobolka Jubada Dhexe iyo gobolka Jubada Hoose haddii Allaah uu dalo ogolaado sidaasan marka ugu qoondeynay weli waxaad la socotaan barnaamijka xuraansiga wararka Soomaalida oo idinkaga imaanaya warbaahinta sida xarunteeda dhexe ee magaalada Tanjoor caasimadda dowlad goboleedka Hiir Shabeelle wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa talaal ku wareejisay maamulka degmada Hobyo warbixintan Zakilofo garabkayga hayno si dheereeyo wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa talaalka xanuunka corona ku wareejisay maamulka degmada Xeebeedka Hobyo ee maamulka Galmudug dawadani ayaa ka mid ah dhammaan siyaabooyinka kala duwan loo gaarsiiyay magaalooyinka maamulada dalka si loogu hortago xanuunka sii faafaya ee COVID-19 maamulka degmada Hobyo iyo kan Galmudug ayaa mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya ugu mahadceliyay talaalkan ay gaarsiiyeen degmada si wax badan ay ugu tarto dadka ku dhaqan gudaha degmada iyo deegaanada ku teedsan almuglaahi ka qaatay muqdisho ogaa sida wax ay qabatay haddana waxaan la soo gaaray agabkii ay soo dirtay qayb ka mid ah waxaan wasiir kuxeenka uga mahadcelinayaa isaga iyo mas'uuliyiinta soo dirtay oo ka mid ah sanadka Cabdiqaadid oo isagu doonta iyo ku mashquulideeda xoogga saaray oo aan gaar ugu mahadcelinayaa isagana waxaan leeyahay dhammaan intii ka qayb qaadatay hawshan waa ku mahadsan yihiin wasaaradda caafimaadka federaalka way ku soo wareejiyeen wasaaradda caafimaadka Galmudug oo nagala joogo wasiir ku-xigeenkii Galmudug iyo annagoo ah guddigii maaragtay loo xilsaaray hawshan COVID-19 qalabkan caafimaad ee ka soo degaya dekedda Hobyo gacan naga siisay intaas kadib xaaladda maanta Galmudug ay ku jirto oo ah xilli abaar colaad cudurkii coronavirus runtii oo asna aad u saameeyay waxa leenaa waa xaalad aad u adag oo u baahan maanta qof walba inuu ka qayb qaato mas'uuliyad la iska saaro degmo iyo gobol intaba sidii shacabka duruufaha haysta oo bisha ramadaan ay u dheer tahay lagula tacaali lahaa ka wasaarad caafimaad ahaan doorkeenna caafimaadka oo ah runtii cudurkan aad u saameeyay weefkiisa labaad ee COVID-19 deegaanada Galmudug oo dhan runtii aad ayuu ugu baahay runtiina saameyn aad u badan oo dhimasho leh ayuu ka geystay
deegaanada maamulada dalka ayaa inta badan waxaa la gaarsiiyay talaalkan si loo xoojiyo dardargelinta howlaha wacyigelinta iyo ka hortagga xanuunka faafa ee COVID-19. Zakariya Cusmaan Cabdi, warbaahinta City Jawhar. Heshiis hordhac ah ayaa laga gaaray shaqaaqo dhowaan ka dhacday magaalada Galkacyo. Warbixintaas Cumar Guuxa inoo soo koobo. Kulan ay isugu yimaadeen odayaasha nabadaynta dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug oo ay ku jiraan gudoomiyaasha degmada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxa uu ka qabsomay gudaha degmadaasi. Kulankan ayaa ujeedkiisa waxa uu ahaa xalka gaarida shaqaaqooyin ka dhacay deegaano hoostaga degmada Galkacyo, kuwaasi oo ka dhashay dhul beereedyo ku yaalla magaalada Galkacyo. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaasha degmada Galkacyo ee Puntland iyo Galmudug محمود عبد النور آدم iyo عبد الرحمن شيخ حسن جمعالي horey waxaa loo xalliyay oo heshiis iyo safgarad lagu gaaray qaybtii horena la bixiyay dhacdooyinkii bariga magaalada Galkacyo ka dhacay oo saddexda qof oo ehelka ama walaalaha ah ay ku dhinteen oo xoolo dhaqatada ah shan tan qof oo dambana waxaa looga balamay in mid walba markiisa la xalliyo dhacdadii magaalada Galkacyo ka dhacday oo laba qodob ahay qodobkii koowaad inaanan galno maasha Allah si wanaagsan oo qurux badan ba runtii wax noogu bilowdeen bayn ilaah tacala gamagabadiisana waxaan kaga ballanay 22ka bisha maanta waa 18 bisha abril 22ka maalinka ay tahay oo ku beegan maalin arbaca ilaah idinkiisa inaan halkan kulan kale isugu soo noqono looguna soo afjaro dhacdaas bayn ilaah tacala deegaanada dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug gaar ahaan magaalada Galkacyo ayaa waxa ku soo noqnoqday shaqaaqooyinka u dhaxeeya labada beelood ee halkaasii wada dega iyadoona inta badan kulamo ay ka yeeshaan mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug xalna laga gaaro. Cumar Guux, warbaahinta City Jawhar. Aad aad u mahadsan tahay Guux. Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in ku dhawaad 5,000 oo dhalinyaro ah ay tababar u furi doonto. Warbixintan mar kale Cumar Guux. Wasiirka wasaaradda qorshaynta maalgashiga horumarinta dhaqaalaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Axmed Madoobe Nuuno Maxamed iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdullaahi Cali Watiin ayaa ilaa iyo 4 hay'adood oo ka howlgala Koonfur Galbeed Soomaaliya kulan kula yeeshay aaladda fogaan aragga shirka ayaa inta uu socday waxaa diiradda lagu saaray xaaladda barakacayaasha baydhabo iyo sidii ay u heli lahaayeen caafimaad iyo waxbarasho. Waxaana dhinaca kale uu soo hadal qaaday in kulanka warbixinno looga dhageystay hay'adaha caafimaadka Koonfur Galbeed ka howlgala gaar ahaan wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedkaasi. Wasiirka wasaaradda qorshaynta maalgashiga horumarinta dhaqaalaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Axmed Madoobe Nuuno Maxamed ayaa ku dhawaaqay in Koonfur Galbeed dhowaan laga daafuri doono mashruuc lagu tababarayo ku dhawaad 5,000 oo dhalinyaro ah ka mid ahaa barakacayaasha baydhabo iyo sidii loogu heli lahaa xal waaro oona kor loogu qaadi lahaa xaaladooda nololeed iyo sida waxbarashada caafimaadka biyaha iyo nolosha kale. Sidoo kale waxaa looga hadlay shirkan cudurka safmareenka ee COVID-19 iyo saameyntii ugu dambeysay uu ku yeeshay haddii ahaan lahayd dhanka dhimashada iyo dhanka saameynta bulshada iyo dhaqaalaha ee uu saameyn badan u ku yeeshay. Waxaa warbixin loogu dhageystay wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed iyo hay-adihii meesha ka soo qaybgalay oo hawsha ka wada arrimaha caafimaadka. Shirkan waxaa kaloo mudan in la xuso waxaa looga hadlay mashruuc cusub ay isla fulin doonaan wasaaradda qorsheynta IOM, UNDP, UN Habitat oo lagu magac daray saameynta oo wax loogu qaban doono tababarona lagu siin doono dhalinyarada Koonfur Galbeed oo ka kooban wiilal iyo gabar oo cadadooda gaaraysa ilaa 25,000 oo dhalinyaro. Cumar Guux, warbaahinta City Jawhar. Mahadsanid Cumar Guux. Carruur ku soo dhaawacmatay dhowaan masbac ku dhacay dugsi quraan oo ku yaala Awdheegle ayaa maanta la soo gaarsiiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Mar kale warbixintan waxaa Muqdisho noogu soo dirtay wariyaheena Aala oo noogu soo waranto Shimis Cabdi Geedi. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxaa la keenay in ka badan 12 caruur ah oo ku soo waxyeeloobay madaafiic ku dhacday dugsi quraan ku yaala degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Caruurtan dhaawacantay ayaa tiro ahaan waxa ay gaarayaan 14, waxa ayna ku soo dhaawacmeen degmadaasi Awdheegle xilli ay
kusugnaayeen dugsi ay ka baranayeen Qur'aanka Kariimka. Macalinka dugsiga oo qudhiisa ka mid ah dadka uu dhaawaca soo gaaray oo haatan lagu dabiibayo cisbitaalka xoog ayaa uga warramay warbaahinta sidii ay wax u dhaceen. Waxaan waxa ka jirnay dugsiga noo ka jirna markii ku waxaa dhigay gandaal ba soo dhigay. Gandaalka intii soo dhigay banaanka soo banay anoo ilmoo ilbaabka soo shal furaw. Maalin kale dugsigiis hortay ahay ilmihii intii soo dayni iyo haddana ilmihii aanoo dayay qaar ku mid ahna dan booyaan. Waxa meel haddana gandaalkan hortay soo dhigay ilmaha dhaarkaasa dhaawac ka dhigay ilmo badan ba walka deeri meelasay. Anna saas goob joogkanka hortay ilmo badan ka dhigeen. Anna saasay meelasay oo gandaalkii oo lamaad oo la soo ridi. Kaasba saasay nin galay dhaawacyadaasay badan kaasaa niiriday dugsiga ilbaabyeen kasoo dhigay degmada u dheegle. Tirada guud hadda wixii haddan takroogna waa hadda ilmo oo tuman iyo meelahaas way hadda wixii yaryar haddii loo hadda kala weyn hadda afar qof kaan tuman iyo afar qof waa tirada ahaan. Dhammeysha wixii hadda beledkeen haddii xaaladdan saas naateen baa daawo iyo walin la rooray. Wixii kale beledkeen in walbadan ba iska jijira dhaawacyooyin badan la tilmaamay. Laakiin un hadda mugo wixii hadda xaadir ahaantan ku roogno intaan ba ahaan. Laakiin dad badan oo dambooyin oo xaaladdaas haddii aan xaalad saas naateen gurigay baseeday. Markaas dhalinimo walaalay soo qaadeen waxaan jeeyay herada eedanka. Herada eedankiina meeliya waxaan i waalan in irbidii oo la hoojin iyo dhiig joojin. Baadigeen waxaan soo saareen baawr iyo in khaase. Baadigeen waxaan soo wareeray oo liin sii wareejiyay. Baawr hoomeen soo wareejiyay sidii oo isbitaalkan haddan dowlad leen niishaane. Shamis Cabdi Geethi, warbaahinta City, Muqdisho. جميعا بطاقة دي البرامج الفرنسي والرب الصومالي ده وقال سعطين والباهنة ستة حرون تهدى لحياة مجالة تنجوار عاصمة الدولة جولات كيف شبل وإنك انت برامج دو حاسيب دجيرة إذن كل سعسيني أنا جوا سكر سيم الحسن محمد زكريا عثمان عبد الزكلاو انتو همادة كبحي برامج دو حقيقة سميني عمر قول أنك كامل الله يوسف أو بكر إبراهيم انت هنوكا كل من برامج كان كيسا حيانا سيدا يونو الكبير